السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلوى اصحاب قارئ لما تبون سلامي فضلا تتبركوا تسوبوا تسبسكرايب صار سكر لنا صار ان شاء الله بلاك ريم ما تبقى كل دونا وبسك اللي قناه chainuniverse.com ان شاء الله بلاك ريم ان ويب سايت معناها ان وجيم سي ويب سايت كل حجره ان وين وبست ويب سايت ان شاء الله بلاك ريم ان اصحاب بيسعوا سنين ان شاء الله بلاك ريم كسوع لي ويب سايت كان انه شقيانين كلا ارت ويب سايت كان ما بيستاغ بيسو 24 hours اي وفرين ويب سايت كان حلقه دونتو قال لي كرسا حلقه دونتو كبح كرسا ما كان ان شاء الله بلاك ريم فيديوين بدنا ويب سايت كان اد ياد بولي مركا ويب سايت كان ارت ان انو ادغو بتدو 5 مونث انت اركاي اما مالك برتي سيدي ان كو برتي ويان وخش اسكو بدل مركا ان شاء الله بلاك ريم ان شاء الله لينك واخا كوسور غدون ان شاء الله ديسكريبشن كا كديب جوينو با دايسا مركا سو راقدو ان او ميشن بو كيني مركاس كديب ان ماشي كو قرنتي ساين اب هير بتاونا ساس كدوين قيبتن هوسه قيبتن هوسه مركا سدوين جلين سيد ان واحد جلين فون نمبر معناها ان علادها اسحابتي ايغو سو علنيين اما اسكو شريدي سو قادين واخا ويان فون نمبر كاني مكا واخا كورنيان كوما جيرو ان بفرهي سومالي كوما جيرو marka aad ugu furaha Soomaaliya iska bedeeyay furaha Soomaaliya ka baxbadiisaba ee kaliya wuxuu mad gashataa number gaar oo gaaban oo lix number ah wuxuu doonaa haado meeshan kadib email gali email marka galiso confirm dhe confirm marka dhahdo emailki waan gacanta ku haystaa kadib gmail kaaga qabo code buu ku soo dir doonaa marka code ka ku soo dir soo qaad meeshan ay ku qortay email verify code gali marka galiso and login password meeshan gali and oo password aad sameysanaysaa payment password oo hadhow lacagta laad bixista ama and oo password gaar ah asagana gali ان كان واحد كدغتا حرفو باسورد معناها ان باسورد شو كدي فيرفاي كارد كن جلي 6994 قيبت ريجستريشن كا اسحابتي اسو سنسي ان وا كاس هورت قيبت ريجستريشن انت سمينسا marka انت سميسو ان سي توس ان شاء الله يو كو اقبل دونا سين ابال لداي اكون كاغان كو سميس دونا كدي سين ان بان غليو marka غودا سو جليسنا قيبت ما تجلنيسا حقت هادي نمبر كاغي غامنا يا مغرانسا واحد انتو ريجستريشن كدي اوكي غلي اوكي marka يرادو sambu ku soo formay if dhayn website ku gala waan amgaranaysaa website ska and easy eh meeshan ku balance ga oo jidayo 1.4 1.34 ayaa ku jira TRX marka website ku wax ku shaqeeyaa and wax loo yaqaan TRX iyo amgaranaysaa gab iyo BNB iyo isritu ku shaqeeyaa okay marka insha Allah black cream and qaybta manimana marka ay ku qorantay wallet marka taabano and wa firstly waxa doonaysaa inaad marka koobad aad ku soo dhigato TRX lacagta aad soo shubato wallet marka taabato aan meesha ku qorantay macnaha koobi wala linkaas koobi leedahay linka marka koobi tiraad waa ka baxaysa aan waxa si toos ah u tagaysa markaas aan transwarka ay si toos ah u tagaysa transwarka marka soo galo aan transwarka waa kan kadib qaybti tarankan galaya kadib sindhiban leeyahay kadib insha Allah aan waxaan ku shubanaya maybe 100 aad u dhigmo taas 6 senti continue wala continue marka dhaw kadib aan confirm wala yo binka ka fooya بينك مركان كفرو اولريدي لعقت سوت جدو ان كبخداي او ماينس باين غدعي اوكي سوت جدو ان وين غبخت لعقتاسي ان واخا سمينا مركا ميشا كقرنتي اكسلريتير اكس اين تابنا كدي اكسلريت مركا تابنا سي توسا اينا دبا ويغنا ان شاء الله اني نو سو دعداي 100 كي يو اس دي ان تي ار اكس تا كدي ميشا بالانس كان ايغيا 100 يو كو تي ار اكس ايغو جيره مركا مسجكنا وا كانو مركا لي نغبخت لعقت وين مسجكنا وكاس لعقت وين غبخت اوكي waxay maanta markaas een meesha ku qorantay macnaha een box kaas intaabana box kaas shaala black cream madbanno ka hadlay box waxa macnaha asxaabaysan weydiinaysi box kan la iibsanayo maxay tarayaan box kan waxa weeyaan im ka soo qaato 10 argas box ku iibsatay 10 kaati argas box ku iibsatay een hadda lagu seen maayo xisaabtaada barta ido saas ka ah hadii aad 0 kaga tagto 10 kaagi ti argas meel dheer waxa lagu siin doonaa magaranaysa intaas 0.5 iyo 6 ti argas 0.10 ti argas 0.20 ti argas kadib markay toban kaaga tiyaaris ku soo noqdaan every day inam garanaysa mid kale faa'iido ku soconaysa oo sidii baa lagu soo celiyay markaas waxa la faana qaybtaas okay and waa kan waxa leeyahay 3 days baan taabanaa 7 days iyo waa taaban kartaa and 3 days inaan taabanayo markaa buy box baan leeyahay 20 argas oo qoran ku iibsanaya buy box markan dhaho and waxa noqonaya markaas kadib waxa jeedo xisaabta koobis gaash weeyaan koobis gaash markay tahay and talaabada kale aan qaadayaa ama talaabada saddexaad aan qaadayaa waxa weeyaan qaybta man markay imanaya ay ku qorantahay rising racing kan waxa weeyaan waa gaariga waa ugu muhiimsan gaariga aad iyo aad u muhiimsan waxa weeyaan marka hal doro waxa iska dhiganaysa in halti aragas oo macaal 0.1 u dhigmin kadib marka ku raacdo een wax ku guuleysanaysa marba content aragas ka guuleysanaysa marba 0.3 ku guuleysanaysa marba een adigu isleegna marka imka wax dhigana betnova liga hal 0.1 ban dhigana marka aragas meesha ka qorantay betnova taabana betnova marka taabto betnova si leeyahay betnova marka si dhahay bet success ma la soo qoray hadaba een sawjido halkii taariikh uu naga go'ay meesha sama
hadaba way dhaqaaqeen marka gaariyashu markay dhaqaaqaan waxaan ku guuleysanay isleegna markay isla istaagaan gaariyashasi ay socodkooda dhameystaan. Okay, sawjeedo wali way socdaan gawaaridu oo wali ma istaagin. Markay istaagaan natiijadana u soo baxdeen iyaga insha Allah hadar way istaageen. Waxaan loo soo qori doonaa insha Allah bilka wanasti macna wan kaad gashaa la soo qoraya isna insha Allah waa qaybtiisna ugu muhiimsan. Macnaha siro badanna kuma jiraan laakiin waa aad waa sida landhuuda ciyaar taqaano waa ciyaar taqaana asagana dhays baan taabanay marka dhays marka taabto googin baan leeyahay googin markaan dhaho alaam sal maxamed waxa soo baxaya garanaysa jiimka soo baxaya marka insha Allah bilka anigu waxaan doonayaa markasta inaan fahansiiyo uun muhiimadda soo duubana waa inta. Okay, marka waxa dhiganaya marka halka ma tirada kordhinaysa lacagta hadii aad 0.10 dhiganaysid hadii aad 20 dhiganaysid hadii aad wax ka dhiganaysid imka 0.16 tii arags ma dhigta waxa lagu markii laan dhuudan la tuuro ma tiro weyn bay dhacaysaa mise tiro yar oo imka 6 oo kala mise 5 dhacaysaa mise 2 mise yeg marka imka wax dhaaya big bay dhacaysaa tiro weyn baan doorto halka ma taabanaya marka tuuro alaam sal ala maxamed saw jeedo waxaan qaataa 0.1 halkaas waxay afraysan soo maa imsa ku biiray 0.1. Okay, waxa lay small bay dhacaysaa marka imka small baan dooranayaa small marka doortay waa ridiyay marka shaala black cream small baan doortay waa riday aye waxaan qaatay 0.1 kale saw jeedo 66 mi barta si tirada si kordhisa waa iska easy dhays ku soo noqdo aan ku soo noqdo racing ka race ku waa ka waliba ugu muhiimsan race ka dadka googi ma iska dhahaya googi markas ka dhaho betnow ayaa dhahaya marka mana bet file ba la soo horay markii aan lacagta shaqeeyo ayaan withdraw ka tusi doonaa xogaa kadib waqti yar kadib dhowr minuut kadib insha Allah waxaan soo ciyaaray games kan oo amaka wax dhiganayay hal tiyaar isma dhiganayay 20 dhowr mar oo ku khasaaray insha Allah black cream aakhirkii waxa ay kordhay 149 tiyaar is ayay kordhay 94 tiyaar is macna wax dhaaysa way yartay laakiin sidee way fiican tahay 19 tiyaar is 94 tiyaar is oo insha Allah ka fiilist. Okay, walid baan taabanaya walid marka taabto withdraw baan sii taabanaya meesha lacag la xista weeyaan halkan addresskiiga gelinaya marka addresska markii galiyo waxaan gelinaya meeshan 194 0.4 wala baxaya marka inta la baxo oo hadhu tole wax laba magaran sa TRS baa ugu yar hadhu tole marka meesha 0 kaga tago hadana if day waxaan ugu imanayaa 10 TRS oo sigi jira oo ah 10 TRS ee markii aan buy box ka aha withdraw baan leeyahay withdraw marka halkan waxaan gelinaya password-kiiga gelinaya lacag la bixista marka inta sameeyo waxaan leeyahay withdraw baan leeyahay. Okay, baan sii leeyahay marka inta sameeyo success baa la soo qoray insha Allah bulu xigeen inay noo baxdo lacagtii iyo inaan garanaysaa inaan noo bixin waxaan imaanay qaybta balance-kayga saw jeedo waa 0 message waxaan sugnaabo message insha Allah black cream message kii noo soo dhacay sugnaa address saw jeedo message waa kan waxa la yiri receiver waxa cash address ka heshay 194.4 sadan marka insha Allah black cream 10 kii kale google artsina soo socdaa ya koma kala soo sameeyay insha Allah black cream 10 badan insha Allah way soo dhigi doonaa insha Allah update ma soo dhigi doonaa insha Allah videos ki badnaa aad u ma sintii dhibaatay.